السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid kamid ah barnaamijyada idinku talagalnay waa barnaamijkeeni habeenimo isniina oo ay talaada soo galayso taariikhduna waxay ku beegan tahay 6 bisha Abriil sanadka 2026 haddaba barnaamijku waa kii saddexaad qodobada barnaamijkan idinku soo gudbinayo waxa kamid noqon doona xuutiyiinta afayeenkooda Yaxya Sariic ayaa ka warbixiyay weerarkii maanta ay qaadeen iyaga iyo ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xisbullah. بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية بسم الله الرحمن الرحيم. نفذت القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية مشتركة مع الحرس الثوري والقوات المسلحة للجمهورية الإسلامية في إيران والمقاومة الإسلامية في لبنان بدفعة من الصواريخ المجنحة والطائرات المسيرة استهدفت عدة أهداف حيوية وعسكرية تابعة للعدو الإسرائيلي في منطقة أم الرشراش جنوبي فلسطين المحتلة. hadalkaas uu jeediyay iyo weerarkii uu qaaday iyo goobihii ay weerareen tafaasiil ku saabsan ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinayna. waxaa soo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Iiraan oo caawa sheegtay inay gantaalka kruuska la heshay markab Israa'iil ay leedahay. haddaba xagee isku arkeen maantaydii hore waxaan ogeyn in markab Mareykanku leeyahay kruuskaas lagu dhuftay. haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Trump oo caawa dhaartiisii ugu dambeysay dhaartay isagoo sheegay hal habeen kaliya inay ku baabi'inayaan Iiraan. talow ma nuclear ayuu ku dhufan doonaa. warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa kamid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. adeega maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga ku gaar ah oo ka kooban internet kaliya, ku hadal kaliya ama internet iyo ku hadal wada jira. naftaada ku maamuus xirmooyinka adeega maamuus oo kaga shubo hadda xidig 212 4 kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. waa habeenimo isniina talaada soo galayso taariikhduna waa 6 Abriil. barnaamijkuna waa kii saddexaad waxaynu ku bilaabaynaa caawa inagoo barnaamijka gabi ahaantiiba ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka socda bariga dhexe. waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo ay noo soo socdaan markab Israa'iil leedahay oo nagta laga saaray isaguna caawa. laakiin xuutiga ayaynu ku bilaabaynaa. afayeenka jamaacada Ansaarullah xuutiyiinta dalka Yemen General Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id qabtay caawa isagoo faahfaahin ka bixiyay weerar wada jira oo maanta ay wada fuliyeen iyaga iyo Iiraan iyo Xisbullah. waxa uu sheegay goobihii ay weerareen inay ku jirtay deegaanka la yiraahdo Eilat oo ay u yaqaanaan iyaga Umur Rashrash iyo goobo kale oo istiraatiiji ah. waxaan isticmaalnay uu yiri gantaalaha garbaha leh ee meeshii loogu talagalo aan ka soo waaban oo aan ka soo noqon iyo diyaarado drones ah. ilaahay fadligiisa waxa uu yiri si wanaagsan baynu ugu dhamaaday weerarkaas. waxaynu weerarka ujeedadiisu ay diraynu kaga hortagno isballaarinta sahnuuniyadda Israa'iil ay wado oo ah in ay samayso wax la yiraahdo Israa'iil al-Kubra. haddaba marka aan idin dhageysiyo hadalka Yaxya Sariic. عملية مشتركة مع الحرس الثوري والقوات المسلحة للجمهورية الإسلامية في إيران والمقاومة الإسلامية في لبنان بدفعة من الصواريخ المجنحة والطائرات المسيرة استهدفت عدة أهداف حيوية وعسكرية تابعة للعدو الإسرائيلي في منطقة أم الرشراش جنوبي فلسطين المحتلة. وحققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية وهي تؤدي واجباتها الدينية والأخلاقية والإنسانية في هذه المعركة التاريخية
haddaba waxa uu sheegay in ay ku difaacayaan macrakadan ama dagaalkan inuu yahay mid lagama maarmaan ah lagu difaacayo dadka muslimiinta ee iiraan waxaana uu sheegay in looga hortagayo dhibaatooyinka saanuuniyadda waxaana uu sheegay in markaa ay sii wadi doonaan dagaalkaas iyagoo markaa dagaalka ay ku caawini doonaan shacabka iiraan ee la dhibaataynayo iyo shacabka lubnaan waaya qodobkaas xuutiga halkaas ayaynu kaga gudbaynaa wuxuu ahaa akhbaartii ama wararkii ugu dambeeyey ee ay kaga hadlayaan sheekadaas warka kale weyn ee caawa barnaamijka noogu jira wuxuu yahay galabta waxaynu ka hadalnay markab maraykanku leeyahay laakiin kuwa dagaalka ah in gantaal cruise lagu dhuftay kadibna uu u cararay badweynta hindiya ayuu u cararay fogataaxa ka dhacday meeshaan allow ibixi waayo iiraaniyiintu niman ummadeenna ma halkaasuu u cararay hadda caawa maxaa soo dhacay war kale markab israa'iil leedahay ayaanu cruise ku dhufanadheen iiraan marka markabku ma aha kan caawa la weeraray markab dagaal ma aha wuxuu wadaa lagu leeyahay konteenaro waa markab xamuul qaado waayo shirkad oo israa'iila iska lahayd gantaal cruise ayaanu la helnay ku dheen haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray wakaaladda wararka Anadolu ayaa caawa qoraysa waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay markab ay lahayd Israa'iil waxaana lagu dhuftay gantaalka la yiraahdo cruise-ka haddaba warbixinta way sii socotay waxa leeyahay war ay caawa soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen markab ay lahayd Israa'iil kaasoo lagu dhuftay gantaalka la yiraahdo cruise haddaba si rasmi ah looma sheegin goobta uu weerarku ka dhacay iyo halka markabka lagu helay wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yiraahdo Faris war laga soo xigtay iyaduna waxay sheegaysaa in markaasi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay markabkaasi burburiyeen sida lagu yiri gabi ahaantii wuxuuna ahaa markab qaada konteenarada oo markaa waday konteenaro waday waxaana lagu dhuftay gantaalka la yiraahdo cruise-ka ayaa lagu dhuftay haddaba warbixinta way sii socotay waxa leeyahay markabkan waxa uu la kulmay weerarka kadibna waxa ka kacay dab xoog leh ayaa ka kacay ayaa la sheegayaa way marka wakaaladda wararka ee Faris iyo kulli ayaa caaw ka hadlay waxay leeyihiin markabka wuxuu waday xaawiyadku waa konteenaro wada waa markab xamuula shirkad Israa'iil iska leedahay waa la soo ogaaday gantaal lagu dhuftay waana sii socdaa hadeer waa degayaa leeyahay daba ka kacay waa meeshaas qayla ka yirtaalee wala hood qayladooda baxday marka meesha laakiin tahay rasmiga ah laguma sheegin taqriirka oo warbixinta wakaaladda wararka waxay leedahay meeshii lama sheegin laakiin gantaalka inay ku dhufteen dab ka kacay oo la isku baabaal sheegay laakiin Israa'iil iyadu dhankeeda wali wax tafaasiila oo arrinka ku saabsan oo ay soo saartay ma jiraan alle marka warkaas waa warkii labaad maanta galabtana waxa noogu jiray isla warbixin ay Iiraan leedahay markab uu leeyahay Mareykanka ayaanu gantaal ku dhufanay kaasoo u cararay badweynta Hindiya waa galabkii kaas kanna waa caawa markab xamuul oo ganacsi waa shirkada iska lahayd asaguna cid ay u salaana la yiri marka hoo bariiska alaabtiya lagu dhuftay marka alaabta caadi maaha ayaa xamarka yaqaan hoo bariiska mar hadii lagu yaraa waa lagu dhiibay waa ku dhawaad marka hawsha halkaas ay baraysa hawsha marka waa ka gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbaynaa wuxuu yahay ninkii Trump ahaa caawa dhaartiisii ugu dambeysay u dhaaranaya warniku muxuu ahaa ninka wuxuu leeyahay haddaynaan maartay hadda wax yaraa idin haray heshiiska hadaada geli weysaan Iiraanna si cad u sheegtay heshiiskan ma barabnaa heshiis qabyaa ma galayna sideenaba 45 maalmood xabad joojinayo annaga heshiiska aan galayno waa la yaqaanay heshiis waxaan galaynaa dhammaystiran dagaal dambe damaanad qaad la helayo inaan mar dambana la soo weerarayn wixii meesha ka dhacay ciidan ay bixinayaan oo maartay magdhowgeeda ay bixinayaan
maaragtay iiraan dambe inaan afaaraheeda la soo galayn alaabo badan ay shuruudo badan ay u gudbayaan bakistaaniyiintii hawsha waday marka tan waxaan leeyahay xabad joojin rajo badan lagama qabo laakiin odagii dhaartii ugu dambayso caawa iska soo jaray caawa waxaa la yaabay wuxuu soo sheegay caawa wuxuu leeyahay hal habeen kulaha ayaan iiraan oo dhan kaga takhalusaya marka dadkii falanqaynayay meesha fadhiyey waxaa la yidhi odagii hal habeen muxuu ka wadaa lii hal habeen iiraan hal habeen suu uga takhalusaa nuclear buu ku dhufanaa nuclearka xataa waxaa la yidhi midka magaalooyin xataa waxbaa soo haraya xataa hadduu nuclear ku dhufto hal mar iiraan oo dhan ma wada baaba-ayso waxbaa uun ka soo haraya laakiin ninkan hal habeenoo iiraan oo dhan baan aamusinayaa dib dambana iiraan gacmahay taagaysaa uu leeyahay muxuu ku dhufan doonaa waxaa la isku raacay marka odagu faataalo waa layidhi faataale waxaa la yidhaha nin wuxuu rabo iska sheegaayo hanjabaadii halkaa la tagtaa layidhi markii warkiisa la maqli waayey 48 saaca u qabtay kana u qabtay markuu iiraan leeyahay iiraan dhagaysan weyso warkaagu naguma socdee waxaa keenaysa keenay tiri ayuu caawa marka tii ugu dambaysa ka soo jaray marka 48 saac baasuu ninkan sheegay goormee ku egtaaliyeen 48 saac waxay ku egtahay leeyihiin wariyaasha markaan akhrinayay berito waa talaadadu markay dhammaanayso waa marka 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya talaadada 4 la galayaa 4daas waa marka meesha oo ninkan 48 saac ma aha talaadada caawa ma marka wariyaasha waxay arintaas qorayeen marka aan aragno ninkan hanjabaadiisa aan tuso waxa leeyahay Al-Jazeera waxa qoraysaa waxa leeyahay Trump wuxuu yiri waxaanu kaga takhalusaynaa iiraan layla waaxida ama hal habeen kaliya waxaana ay noqon kartaa habeen dambe noqon kartaa habeen dambe ayaan hal habeen kaga takhalusaynaa iiraan dhan u leeyahay iiraan dhan wuxuu leeyahay hal habeen kaga takhalusaynaa marka meesha uu ka hadlayo waa meel loogu dabaaldegayay askartii duuriyaashii la soo fakiyay iyo waxaasi uu ka hadlayay marka sheekadaan ku dhex darsaday hal habeen kulaha aan ayada dhan aan ku luqluqanayna waana suuragal habeen dambe inaan habeenka aan iiraan kaga baxno waa la yaab ninkan muxuu soo ridi doonaa muxuu wadaa warkiisu iiraan waa diiday waa isdhiibi weysay waa socodhaay leeyihiin waxaa samayso 4 jibaara samaynayna haddaad annagu wax weyn nagu rido dadaan aqaana annagana wax ku ridaynaa hawshu marka halkaasay baraysaa ninkii Trump ahaa xaalkiisu marka halkaas waa isagu sheekadiisu waa iska socotaa waaya qodobka isaguna halkaas kaga gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka ku soo qaadanayno xaaladda Hormuz waa la yaabay 2,000 oo markab ayaa halkaa ku go'doonsan kuwa halkan dan kale waa la go'doonsay 2,000 leeyahay 2,000 inta bay ku taala shaqaalaha la socdana tiradoodu waxay dhan yihiin 20,000 waxay fayl ugu jiraan nimankan Iiraaniyiin ninkay rabaan waxay leeyihiin ay gudub adiga miya soco adiga ma dhiibto lacagtiba adiga soco 20,000 oo dad saaran 2,000 oo markaba halkaa ku go'doonsan leeyahay maxaa laga qaadi karaa marka ninkan gabgabla Trump hal habeen Iiraan oo dhan ku luqluqanaale wadadaas kaliya soo bara laga kari lahayd ninka bootadiisa intaas la egtahay wadadaas dawladda adduunka ugu weynaahay ma inta soo maray hadda adduunka ugu awood weyntaa waa la arkayaa wadada yarta meeshaan la isku dhaafay meeshaan soo mar haddaba markaan tuso wararkii ugu dambeeyay ee arrinka laga qoray telefishinka Sky News wuxuu leeyahay 2,000 oo markab ayaa ku xaniban Hormuz arinta xaaladooduna dadka la socda maraakiibta saaran shaqaalaha saaranna xaaladoodu waa laga deyrinayaa haddaba sida ay daabacday jariirada la yiraahdo Wall Street Journal ee Mareykanka ka soo baxa waxay sheegtay 2,000 oo markab inay ku xaniban yihiin marin biyoodka Hormuz waxaana la sheegay in arintaasu ay khatar ku tahay nolosha 20,000 oo baxaar ama dadka la socda doomahaas iyo maraakiibtaas inay markaa dhibaato soo food saartay hadday tahay cunooyinkii oo ku yaraaday biyihii wixii oo dhan xaaladoodu marka waxa leeyahay khatar ay ku jirtaa dadkaas marka xaaladaasu marka iyadana waxay ka taagan tahay leeyahay marin biyoodka Hormuz
qadar xayeysiisa kadib wararkii cusbaa wixii soo kordhay ayaan idin dulmaraya intaan barnaamijka ku jirnay. ma jeceshahay barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? markaas Daaru Taqwa waxa kugu baraya qur-aanka hab casri ah online ah. maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaada, luqadda carabiga iyo culumta shareecada. isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaadh. waxay faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. hamogaadi dugsiga markaas Daaru Taqwa. kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo daga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. haddaba qeybtan wararka ugu dambeeya ee soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda qatar ayaa si xun u cambaareeyay weeraradii saacadihii lasoo dhaafay iiraan iyo awlaadeeda ay ku qaadeen dowladaha khaliijka. marka wuxuu leeyahay arrinkan uu soo laalaabtay waa ka xunnahay dhibaatada nala ku hayo. marka iiraan waa cambaareynayna ay leeyihiin dhibka ay khaliijka ku hayso. iiraan haddayba usii hanjabaysaaba khaliijka, waxay leedahay haddii koronto laiga damiyo gobolka oo dhan korontadaa ka daminaa, haddii batroolkayga la garaaco batroolkaanaan garaaca. trump adee kuu taalaa tallaabta arabti qaaday leeyihin. marka hawshaas halkaasee mare. dhanka kale Netanyahu ayaa shaqadii ka cayriyey sida la leeyahay afhayeenkiisii gaarka ahaa kadib markii fadeexado badan uu lugaha la galay. waxaana la sheegay in shaqada maalmaha soo socda afhayeenka uu ka tegi doono maadaama shaqada laga cayriyey. haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanay caawa. waxaynu maraynaa gabagabadiisii. like-gareeya oo share-gareeya barnaamijka asxaabay. inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale ay loobi subscribe-ka youtube-ka facebook-gana follow-garey. nabadgelyo.